wanaagsan sidii loo horay lahaa wadankeena. Gobolka Banaadir iyo Maal dhul xil aan iska saarno sida loo horay lahayd ciidamada afliinka Soomaaliyeed oo barnaamijkan qaybka ah sidii dadka loo wacyigelin lahaa loo tusi lahaa dib u dhiska wadankooda iyo nabadeynta dalka. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay u taagan tahay sidii dib ugu dhisan lahaa dalkeeda. Maanta Soomaaliya waa wada wanaagsan tahay, waxaan diyaar u nahay sidaan dalkeeda u dhisan lahayn, sidaan ugu shaqaynayn amniga cid walba amniga ka hortimaadana inaan iska qaban doono anagoo midaysan dhalinyaro haween Soomaaliyeed oo dhan. Ciidamada ku hawlan sidii wadanka amnigiisa u sugi lahaa, waxaan rajaynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed dhalinyarada inay gacan ka geysan doonaan, ay garabkooda istaagi doonaan, aan iskaga celin lahayn cidda loo diida nabadda, cidda lagu hortimaado sida ciidamada u taagan yihiinna inaan annagu isku duulano uga taagnaano. Aan la shaqayno ciidamada sida horyaal ah, aan ugu gacan siin lahayn sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa inaysan noqonin wacyigelin keliya, inuu noqoto waxqabad muuqda oo keeni karo bulshada Soomaaliyeed Soomaaliya aan isku duubnaano, Soomaaliya horumarkeena iyo waxqabadkeena iyo quruxdii ay lahaan jirta caasimadda Soomaaliya inaan gacan ka geysano, inaan annaga ahaano kuwii shalay dhisay, inaan annagana noqono kuwa maanta dhisaayo. Waxaan rajaynaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo u taagan sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa ee la tartami lahayd adduunka oo dhan, waa ujeedii Soomaaliya magaceeda maanta meesha uu marayo, shalay meeshay maraysa maanta way ka daran tahay. Dad waxa gaarsiin waa ummadda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxda dalka. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed taasi inaa idinka magaciini iyo sharaftiini iyo aad ilaashataan cid idin ilaalinaysa ma lahan, haddaa idinka aadan ilaashanina waxaan rajaynaa boqolkiiba boqol inaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ummad shacabkiisa gobolka Banaadir ee diyaar u yihiin sidoo loo horumarin lahaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ku mahadsantaa barnaamijkan anaga iyo gobolka Banaadir oo iska soo kaashanay inuu maalin walba aan meel ku qaban doono aana horumarin doono wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa inaadan ka naqanina markhaatiyaal, aad ka noqotaan dadkii dalka wax ku sheegan lahaa. Waalaikum salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.